arintaa ayada waxaan u jeedinayaa wasiirada Soomaaliya qasatan kuwa hawiye oo ka mid yahay mudane Ahmed Macalle Fiqi subax kasta koonfur galbeed waxay ka qaadaa hadda maanta waxaan soo fiiriyay kormeer uga imid anoo fiirinaya dhaqaalaha koonfur galbeed meesha ka soo muqayga iyo inta ka dhaxay Bar Ismaaciil ilaa hadda saacadda xilligan la joogo 20 jawaan oo lacag raran dadka laga qaadayaana waa dadka hawiye maahan mariflana ma diglan ma gaadiidka laga qaaday uu yaalo beerta laga qaaday uu yaalo inuu markay yiraahdo xiriirkan u jaray di yiraahdo waa doqonimadiin waa dadnimo xumo sax maahan ma aqbalayno waxaan leenahay laba shay laad ka rabaa in kala ftigin wasiirada iyo wixii hal maalo waxaan leenahay laba arrimood iyo maxay dhibaanada laba arrimood aan ka rabnaa anagu waxaan idin dooranay wakiil nooga tihiin wixii aan ku gardaranahayna inaad naga qabatiin waxaan laga gardaranay naga qabatiin lacagta Bar Ismaaciil uu ku qaadayo ninkii leeyahay Maxamed Baalkii lafta gareen haddaadnan jawaab ka bixin haddaadnan joojin wixii ka dhaca dalka adinka wakiil ka noqonaya adinkaa ka noqonaya ama uusan noqonin Soomaali ah oo gobol Soomaali ka tirsan uu sitara amba aan xoolahayga noo badbaasa oo tootay hadda hadii qaab qabiil ama qaab kale laysu abaabulo waxaad samaynaysiin waa la yaqaan waa ogtiin waxaan rabnaa marka inaan hantideyda nooga caymisiin maadaama Utoobiya aaday maadaama uu Soomaaliya ka goostay maadaama shaqo uu sugal Bar Ismaaciil maahan afgooye maahan magaciisi maaha ciidanka jooga wardiyaha ah kuwa wardiyeeya kuwa ilaasha kuwa amniga suga labaduba waa isku maaragtay waa dad la fahmi karo marka inuu canshuurtiina qaado adinkuna uu waraaqanta soo diray iraano xiriirkan u jaray waad ku cambaaraynaynaa waxaan rabnaa ninkaasu wuu tagay wax yaga nooga caymiye haddaadna nooga caymi karin ka dhacsadana iraahda dad ka dhacsa karaana dad iska dhici karaana dadka dadka anigu aan boqor ku aho beelaha wiyo waa faraabaalka ninka la yiraahdo iska dhici karaan laba wiil badbaado qarana loo diraa khalaas wax shidaa male ayagaa soo xaraa koonka kusoo shubayaan gobolka ku dhiseynaa laakiin haddaad tiraahdiin lafta garan uu yiraahdo waxaan aadayaa meesha la yiraahdo Addis Ababa xas shira ma maayo waxa laga bartay sac dhintay caanihiisu raadinaya marka sidii oo kale waaye waxaan idin leenahay hadii digniitaas aad qaado weydiin oo aad dareemi weydiin oo inta u yeertiin wasiiradooda xildhibaanadooda iyo saraakiishooda inta lala shiro koonfur galbeed ay ku soo noqdiido maslaxa siyaasadda ee ay ku tartamayso inay lacagta gobolka shabeelaha hoose laga qaaday ku tartamayna haday yiraahdeen ma aqbalayno adigana waxaan leenahay wixii siis waxaan idin noo magacaabay oo dhan waa ka qawmamayna waana ka shalaayayna laakiin waa in lafta gareen laga joojiyaa cunaqabataynta uu leeyahay Soomaali kuna waa in asaga loo soo celiyaa laga soo celiyaa xoolaha uu qaadanayo waa xoolaha wasiirka arrimaha gudaha aad ka tahay ninka leeyahay Raxmaan Cali Fiqiyo xoolaha lagu qarimaa arrimaha gudaha mar haddaad tahay arrimaha gudaha hadda hantida aad ka tahay iyo kursiga aad ku fadhida hantida lagu qaadayaa waa hantida Bar Ismaaciil lagu qaadayo Bar Ismaaciil waa gobol ka tirsan gobolka Banaadir waxaa dhaqaale ahaan oo xasa shaqo uu qabay waa goosdhay ma aqbalayno mana yeelino waxaan ugu digayaa marka